shirki maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane baashe maxamed faarax shirkani ayaa waxa lagu gol lahaa ansixinta wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane maxamed muusa diriye gudoomiyaha ayaa sheegay inuu baajiyay shirka krom la'aan kuwaas oo afar mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ay ka soo haadireen kuwaas oo ku sugnay xayndaabka golaha wakiilada Soomaaliland maanta wasiiradii koorankii waa dhiman yahay سعيد ورصبي أحمد محمد ديرية يا ما يبتنى الله شيء يا رب ما على سبع شوكا امسافر يا عطا يا كاربتي وادي ما يهي سعيد ورصبي أحمد ديري نعنا أبو بكر عبد الرحمن كور ولي حاوة سد عشر كرة بسو كيلي كار برنان كان فرديان سد عشر كرة بسو كيلي كار فرديو وينو حلين وينو بريتو danka kale xildhibaan axmed diiriye nacna oo kamida xildhibaanadii gudoomiye baashe uu sheegay inuu ganaaxay ayaa isna dhankiisa sheegay inuu ganaaxan qaatay laakiin si waligiisa uu ansixinay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ninkaay waligii habsamay ho shaashar baa lagu sii baarlamaanka laakiin ninkan waxa naga soo baxay aanu geli waayay ninkan la ansixinayo special wasiirka information kale ansixinayay ayaanu diidanahay marka kabi xaakid wala isku tuuraa kuwaan saxmayna baan ku sabab maad u diidan tahay ilaa wasiirada kale ee Soomaaliland la saxinayo buu ka mid yahay oo ka maqan liita wasiir ma haso waa babis meel fadhiya babis kuma taqaana bab qaba ay u tiraada meel wixii loo wixii lagu suftaan buu sheega ma fayeen bad marka macna uga jeeda afayeenna ka xun dowladan haajin muuse ayuu yahay marka ma doonayaan saxiyo waliga hadii leedaam ayaan saxin maayo lagu idaamay sideed u aragtaa adigu muddadan saddexda cishe ee gudoomiyuhu ku ganaaxay waa maalish waa berit saddex cishe waa inta waa la iska fadhiyay haddana waa nimanaya hadii kan waa deedana hayga ban qabsanaa waan qaatay waa gudoomiyuhu ma hadduu ganaaxay waan qaatay maxamed badri maxamed maxamed somali television ka caalamiga star hargeysa